waxaa jirta hadda hadalhayn weyn oo ku saabsan maraykanka ma weerari doonaa dalka iiraan mise waxa uu bartilmaameydsan doonaa kooxaha gacansaarka la leh ee gobolkaasi ka dagaalama madaxweynaha dalka maraykanka joy biden ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la arkayay kulamo xasaasi ah oo albaabada u xiran caqalka cad uu kula qaadanayay mas-uuliyiin sarsare oo maamulkiisa ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca loyd austin iyo la taliyihiisa ammaanka qaranka arimaha ugu waaweynna waxaa kamid ah jawaabta military maraykanka uu ka bixin doono weerarka lagu dilay saddexda askari soddon kalena lagu dhaawacay isniintii toddobaadkan waxaa maraykanka sheegay inuu iraan uu markaasi ka argudan doono laakiin aargoosashadaas ayaa su-aal ka taagan maraykanka ma wuxuu weeraro ka fulin doonaa gudaha dalka iraan oo markaasi ma u bawac dhigi karaa iiraan jawaabta ay ka bixin doonto danihiisa ee gobolkaasi bariga dhexena maraykanka siday noqon doontaa haddii maraykanka uu weerar ku qaado dalka iiraan sidoo kale maraykanka wuxuu u baqayaa e, israil oo dhibanaha koowaad noqon karta haddii iiraan weerar lagu qaado maxaa yeelay iiraan maraykanka deris lama ahan mana weerari karto laakiin waxay bartilmaamaydsanaysaa keliya culafada mareykanka gobolka bariga dhexe uu ku leeyahay oo israil lamber on ay ka tahay israil hadda ayay la daalaandhacaysaa weeraro dhowr jiha kaga furan oo ilaa yeman syriya lubnaan iyo khaza uga imaanaya oo maraykanka xitaa khatar uu ku galay gobolkaasi bariga dhexe maraykanka hadda waxa uu geynayaa bariga dhexe diyaarado dagaal kuwa ugu waaweyn ee uu isticmaalo militarigiisa imaraakiib kale oo kuwa dagaalka waxaana muuqata maraykanka inuu ka fikirayo dharbaaxo kulul oo ka dhan ah iraan laakiin waxay u badan tahay inuu syriya iyo ciraaq gudahooda uu weeraro ku qaadi doono maleeshiyaad shiico ah oo iiraan gacan saar la leh kuwaasi oo ka dambeeyey weerarkii ka dhacay isniintii meel ku taalla xadka kala qaybiya syriya iyo urdun oo saldhig military oo maraykanka uu leeyahay لغو ويرا راي ديارات نو عدرون اسقرحية او سلدي غاسي كودا عاي كدبنا ديلي سد دح اسكري ويدا مادا اسبشال فورسيس کا كمي عاي وانا دي مشادي او غو ريسي مرايكان کا تيسا تاني مركي او بلو داي او حماس يو اسرائيل بشي اكتوبر اي ساند كي تغي لحونا دا دل کا مرايكان کا كا جوي بايدن وحو لغا مشكلة دا وين يدو دل كيسا

abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada